dhowrkii toddobaad ayna soo dhaafnay ayaa kooxda nabaaddiidka argagixisada Al-Shabaab laga saaray deegaano badan oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe. Deegaanadaas waxaa ka mid ah deegaanka Warciise oo u dhexeeya degmooyinka Jowhar iyo Raagacele. Maalmihii shalay howlgallo waxaa ka sameeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanayay dadka deegaanka oo isoo tuso abaabulay, waxaana hogaaminayay guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Mudane Axmed Meer Makraan, taliyaha guutada afaraad qaybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed Korneel Sani Cabdulle iyo Korneel Masdile. Inta howlgalku uu socday ayaa ciidamadu waxay gacanta ay ku soo dhigeen horjoogihii kooxda qabaariinta Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaanka Warciise, kaas oo lagu magacaabo Maxamed Jiile Jarasow. Sidoo kale ciidamadu waxay burburiyeen maxkamad beeneed maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Warciise. Horjoogaha kooxda argagixisada Al-Shabaab ee gacanta ay ku soo dhigeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa warbaahinta la hadlay. Anigoo Maxamed Jiile Jarasowba maamulka Al-Shabaab waxaan uga shaqeyn jiray sikada qaadowgeeda iyo tawarucaadka intii 10 sano, anigoo ah nabadoon qabiilna ah sikana qaadaya. Waxaan ka aruuri jiray Soonow Jowhar Burkaamo Bareeyo ilaa intuu dhexaysa Dabagaab Raagacele inta ka sukaysa. Isbeddel waxaa ii muuqda waxtar ah oo waxgal ah oo maaragtay oo wanaag ka muuqdo. Anigana hadda mugaas aan saas dhahayay ma isqarihayn, ma leexleexahayn, ma dhaqaajihayn, ma gagambahayn. Waxaan ka rajaynayaa nabadgelyo iyo wanaag iyo wadajir iyo gobolkoo nadiif. Taliyaha ciidamada dadka deegaanka isoo tuso abaabulay Siiso Cumar Cadle ayaa Al-Shabaab ugu baaqay inay isu soo dhiibaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqayaa Shabaab, gabalkiisa waa dhacyay, dheedkiisa waa dhacyay, waana u dhammaatay. Ragga meelaha ku maqan oo hadda waaga meelaha dhuumaalaysaaya, waxaan u dirayaa baaq ah inay fikirkii awal ay hayeen ay markaas dib uga soo noqdaan. Dadkoor ay u yimaadeen, dadkan dadkoori waayay, fikirkii laga dhacsiiyana wax jira ma ahan. Diintii habartaa iyo adooga ay ku dhasheen, ku dhaqan jireen, wax ka bedelan waddankan ma yaalin. Nima waxaa lagu xiray wariyaha geerka aad u xirtay. Gerkaaga aad u xirtay, gerkiga ma aniga qof igala talisa jirta. Hadaan rabo wax xiraa, hadaan rabana waa deysaha, waa gartay. Waxaa lagu yiri ilmaasika kakeen, haruubo. Waxaa lagu yiri haddana beertaad maanta dhaweed gadatay. Beertaad maanta dhaweed gadatay kakeen aa lagu yiri wixii geeri. Beertaad maanta dhaweed gadatay oo 10 sano 20 sano ka hor intaana Shabaab waddanka imaanin, beerihii la geday lacagtoodii keen ah horta meesha taal. Shabaab meeshaan isxaan ma dhigan, mana u yaallo. Haddana waana ka daba madowna halka meelaha ku dhuumaalaysa, halka isoo dhiibana ad haysata male. Dadkaana uu ka mid yahay dadka kaleentana oo dhuumaalaysana waa ka daba taagan. Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Mudane Axmed Meer Makraan ayaa waxa uu sheegay in howlgalladu ay sii socon doonaan ilaa gobolka Shabeellaha Dhexe lagu xoreeyo kooxda argagixisada Al-Shabaab. Maalmahan waxaan maartay howlgalka wadnay tuulada Warciise iyo Wardhagax muddo 3 maalmood, howlgalkaasoo lagu nadiifiyay haraadigii ka helay nimankii qawaarijta ahay oo ummadda dhibaatada u geysay waddankan. Alxamdulilaah, waxaa noo suurto gashay in dad badan oo ka mid ah dadkii maaragtay la shaqeeyahay nimankii nabadiidka ahay ama ha u qaadaana ku hanaqdaana kuwa sakaawaadka aruuriyo oo xoolaha dadka ka qaado dadka dhibaateeyo, ama ha naqdaana kuwa horu dhibaateeyo dad badan oo deegaankan ka mid ahay ciidamadii macaabisleyda oo guryahoodii iyo xoolahoodii in la dhac ka shaqeeyey, guryahoodana in la guba ka shaqeeyey, iyo kuwa kaloo maaragtay ka tirsan kuwaas ayaan maaragtay qaybo badan oo ka mid a dadkaas ayaa lasoo qabtay, waana la xiray oo maaragtay waxay loo gudbiyey degmada Raagacele ayaa lagu xiray. Sida ay u kala daran yihiin hadduu Ilaahay ilaa dembiyadooda lagu kala qaadi doonaa, waxaana loo gudbi doonaa maaragtay meesha waajibaadka looga mari doono xadgudubka ay u geysteen dadka deegaankan degan ama dhibaatooyinka ay u geysteen. Waxaan u sheegaynaa qofka soo joogta meeshan ama deegaanadan ku sugan oo la shaqeyhayso nimanka nabadiidka, hadday xaatee taleefoon kaliya kula shaqeyso, ma la dhaafi doono, waana lagu raad joogaa, waana la soo qaban doona. Meela ii xiran Shabaab ay soo wan war anaga ku hortaagaan, haddaada naga cabsayn ma nin taleefoon durkaaso oo waxaanaga karaaman badan.
حداد أمر كيس قاتي كين ديد كين صعي عن قامش تاجن وأنا بلن انتلاب لقى قاضي وفوا اللي بقى نعسي هذا فرته سحر يده هو شقيسته شباب ماشي مجوج ما نسوا صعد ما نسوا النقاه وفك السب سحر يده إنه وشقيسته شرفكن ولا تانا ربنا هذه أدت كديجان كان جوجها وشيجينا دت كي حد كهر وحي كهري دت كي وتفتيفاي أما دت كي أروفياناي أما دت كي مارت ورك بينتا وشيجا دت كي كل اللي باتيجر شباب ما أنت عن كهلنا عقاب أيه لكل مدونا شرعي أنا الهرجي دونا قفكي كبا حيير هذا واي سودي بي وأنا وحي شلي عن دين بيجا عن قلنا وحن ربع إلا يقع في قفكي هذانا مركا الدولة ده أيه ده مارتي دت كي هذا جعل أيه ده مارتي بابكي بابكي نحريس أيه ده أوفيريش لكننا أنا كسوق قبلنا وقت كوبحنا بابكي نحريس الأوفيري ما شرعي مرة هدول هيرة عبد الرحمن حسين عمر ودني وربهن تقرن كصوماليات مجال هذا جوهر.